بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داودي الملكسة جوكتان ادلكين باكونا سوى دوادة برامج كانان كسوى غادان دونو كورميركي قدومي قبل كسناك محمود علي السلامان رماح وكسوى مريقار كمدة دقمين قبل كسناك داودي الكورميركي قدومي يا وحا وسلك كوهي قدبو دورا وايقوه الرئيان بدبادين تدقان كا في نينتا مامولكا حوشنت النبات قليا دا يا حقو قال نغشة دا حالة دادتك يا الدنيا دا دقمين قبل كسناك داودي السيدة لقا ورقبنا وحا مدوين كان با دقمين قبل كسناك كسعدي هل قلب اللارن او لقولة دقالمي بابين تدقان كا هل قلب كاسي او هركع ايوه قدومي يا قبل كسناك اذا مدى قلب كسيدة ايه يقنا وحا اي سيوين وقا هل قلين deegaanada dhuxusha laga shidayay iyagoo ciidanka qaranka ay cagta mariyeen deegaan badan oo dhuxusha laga shidii jiray isla markaasna ay gacanta ku dhigeen qalabkii iyo agabkii ay isticmaalaan jireen kooxaha shuftada ee dhulka gub jiray daawadeel gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaaban Rabaac ayaa meelahi sida weyn loogu soo dhaweeyay waxa kamid ah magaalada Damalaxagareed iyadoo halkaasna si weyn loogu qaabilay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaaban Rabaac ayaa meel fagaara waxa uu kala hadlay dadweynaha magaalada Damalaxagareed waxaan aad iyo aad idin ka mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran ilaa magaalada dabadeedana lagaga hor yimid iyo sida wanaagsan ee halkana loogu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana taanfilaynay aanu idinku nagin runtii. Intaa waxaa ii raacdaa kulli waayeelka iyo madaxda heer degmo iyo heer tuulaba waanu iswaraysan doonaa wixii baahiyaadka iyo ballanqaadyada dowladda, wixii qabsoomi iyo wixii aan qabsoomin inaanu ka wada hadalo ayaan rajaynayaa. Waxay intaa noo raacday inaanu kormeerno la dagaalankii xaalufinta dhulka iyo dhuxushii aynu la dagaalamaynay oo baryahanka gobolkeenna ka socotay ilaa bishii lasoo dhaafayba qaabka ay u socoto iyo sidii dadka loogu sii dhiirigelin lahaa in meel looga soo wada jeedo dhirtaasi runtii la gubaayo oo aafo weyn oo aan dalka kale la qabin iyo wadamada kale jaarka ilala iyo toona aanay nala qabin dhibaatada haysata gobolka Sanaag ee xagga xaalufinta. Waxaa intaa iyaduna noo raacda galbeedku waa la leeyahay, roobo baa ka daayo, karantii baa ka daaday, abaarta ka taagan gobolkan khaasatan degmooyinkan bariga in aan kormeerno ogaana xaaladda dhabta ee ka jirta. Horena runtii anu waan ugu dhawaaqay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolkan Sanaag sidii wax looga qaban lahaa. Run ahaantii waxaan halkan mar labaad ka jeedinayaa baaqa abaarta ka taagan gobollada gobolka Sanaag, siiba degmooyinka bariga oo ay ku sii kala xun tahay iyo degmooyinka dhexeba runtii intaa buugalaydaa mooyaane gobolka intiisa kale oo isku mid abaar baanbaa runtii ka taagan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inaga soo jabiyo dowladda iyo cid kastoo gacan ka geysanaysana waxaan baaq u jeedinayaa in si degdeg ah loogu soo gurmado gobolkan oo hawshaasi soo koronay degdeg waxa looga qabto. Dadweynaha deegaankaasi ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ballan qaadeen inay isbarbartaagi doonaan barnaamijkaasi deegaanka lagu badbaadinayo. ayaynu aad ugu mahadcelinaynaa aad iyo aadna waa dad ugu heegan guddoomiye waxqabadka dalka inay wax walba la qabsadaan, inay dhuxusha joojiyaan sidaa cali odayaasha ku sheegay guddoomiye. Dadkii dhuxusha unbaa si kale igaloye wax kale nama jiraan. Soo dhawaada waxaan idin soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Gurigiinnibaa timaadeen, dadkiinnibaa u timaadeen, Damalaxagaraa timaadeen. Waa idinku soo dhaweynaynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, intaba waa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, waxaana idin sheegaynaa inaad tahay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Sanaag ee yimaada magaalada Damalaxagare. Saddex iyo labaatankii sannadood ama afar iyo labaatankii sannadood yaa Somaliland ay aasaasnayd. Guddoomiyihii gobolka ugu horreeyay yimaada baa tahay
سيجاره بان كوك سودو وينينا آت بان كوكو همبل يينينا وحلينا كوك سودو وقدومية مع السلامة يا قدومية قبل كسناك كشوين كسودو ويسي برا صابك يوفتقو هقامينا يرير طبال الله حقر وحانو لينا هيدا مانتين ومادسنتين وحانا يدكو السلام إن سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومية وقت قد ووقت كلهم أبارنا ولجوجرا ضدك وحوي ضد كان هلك ذلك وحوي بدنيهن حول دقته حول دقته ذي وحوي نول يبقى نفكي يعريجي يحاسك بوللك دبيا برشاد مركع أنت ما حيس تضع هذه مجال هذا كل نوريد بعصاب حضي يلا أول ما وياك يضدك يوحي بمجال هذا لجوجرا وقت قد ووقت كله يهاي وحلاه نايسلا وعولو شجع وياني وقدومية وجهرية ee halka isa soo taaga isaga oo waliba hargeysa saaka ama burcasaaka ka soo baxay weeyaan marka waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow waliba waxaana soo gaadhay gudoomiyuhu wuxuu qabtay hawlgabadkii ugu koowaad ee ahayd in dhulka iyo geedka iyo barnaamijka la badbaadiyo ayuu gudoomiyuhu waa ninka koowaad ee ka qayb qaatay weeyaan daminta dabka ka weeyaan waxay bulshadu kugu soo dhaweeyneysaa adiga iyo waqtigaaga inay maanta ninkii wuxuu la ahaa ee doonaya geedka inuu gubo oo doonaya intuu madan nafta ka saaro maanta in ciidankii qaranka iyo kii booliska iyo maamulka iyo cid waliba ay maanta u soo tafaacaydatay sidii wax looga qaban lahaa weeyaan bulshada halkan deganina waxay go'aan ku qaadatay inay isgarab taagto weeyaan waana isgarab taagaysaa yarna waa u tahay waxana weeye qalbiga afran ee dhalinyaro iyo waayeel lagu soo dhaweeyay waxa weeye rabitaanka ka muuqda weeyaan waxaan leenahay dhuxulihii meel baan uga soo wada jeednaa rag iyo haweenna waa ka mahadcelinayaan imaantikaaga ay ka mahadcelinayaan waxaan soo dhaweeyna wafta ballaaran oo maanta noogu tiin dabalaxaga ragam afur furan qalbi furan waji furan baan soo dhaweynayna waxay idinka mahadcelin lambarka koowaad dhuxusha sida aad maanta aynu uga qayb qaadanay oo aad noo dhiiri geliseen oo ciidamada u geliseen baan lambarka u qaaday idinku soo dhaweynayna waa ku mahadsantii waan na dhibtay faasha dad iyo duuyo iyo dal mid waa dhintay maamulka waa iskaaya naxsiisay shacabka iskaaya naxsiisay waa dhuxusha mar hadda aad noo timaadeen taanu maanta idinku soo dhaweyna aad iyo aad ku ambalyeyna waxa weeye dhuxusha waan idinku ambalyeynana waan isoo dhaweyna jiraisu waana dhibaysa imaantikeenana raallaan ku noqonnay fadhi inaan ku wada hadallo oo si degan u wada hadallana mustacid baan u nahay umuuraha iyo danaa aanu sheeganaynaan fadhigaanu ku sheegi doonaa dhuxushuna sidaa la sheegayo waana dhibtay waddan kalena laga biilgaraya ilaa dibad baa laga biilgaraya waxaan u leenahay ku soo dhawow degmada dabanlaxagare waa degmadaadii halkan waxaan kugu soo dhaweynayaa saddex tiim oo sporti ah oo dabanlaxagare ka dhisan sheegayaa gudoomiyaha sportigu aanu helin agabka sportiga gaar ahaan maaliyadihii haddii aan lahayn agab kale fursadan anoo ka faa'iidaysanaya gudoomiyaha waxaan leeyahay sida ugu fiican inuu nooga taageero qalabka sportiga sida maaliyadaha ama qarashka kale maadaama aanu nahay sportigii degmada dabanlaxagare aad iyo aad waxaan kaloo soo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada dabanlaxagare waxaan kaloo soo dhaweynayaa taliyaha qaybta gobolka sanaag waxaan leeyahay kusoo dhawow tiim ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka sanaag gudoomiye ku-xigeenka xiliyaha booliska iyo taliyaha milatariga dhammaan mas-uuliyiinta meesha isugu yimid waxaana aad ugu mahadcelinayaa booqashadii inoogu yimid taliyaha waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer dabalaxagare iyo dhammaan sportska ayaa soo dhaweyntiina u diyaara marka ugu horreysa halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha gobolka sanaag maxamuud axmed salamaan ramaax taliyaha ciidanka qaranka gobolka sanaag maxamed iiriye xasan bileed waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waqtiga balaaran la socda intaa ka bacda hadaan ka baxo dabalaxagare waxaanu aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waqtiga ballaaran ee maanta noo yimid degmada dabalaxagare ka tirsan gobolka sanaag waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo fada wasaaradda ciyaaraha waxaanu ka codsanaynaa halkan waxaa ka jira afar naadi oo aad u ballaaran ee sida wadanka idin mooya hadda halkan idinka muuqdaan garoonka dabalaxagare aad buu dayacan yahay agabka ciyaaraha aad baan ugoleytaan sportigu waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada inay garoonka noo dhisaan
garoonka in la dhiso agabka ciyaaraha in la soo gaaro nabad keeno wadada tofiq weyn salaam gudiya maanta hadaan ma dhanay reer dowlad xagee waxa farxad weyn noo ah gudiya ugu horeeyay ee yimid dowlad xagee maanta aniga farxad weyn baan tahay waxaan ku soo weynay xaleena gudiya soo dhawaada ma isboortis waxaan ku codsaynaa wasaaradda isboortis inay naga caawiso xagga agabka isboortis inay garoomada inaga caawiso halka waxaan waxaan maanta maanta soo dhawow gudiya maanta soo dhawow ammaan salaam ayaa gudoomiyaha gobolka iyo kuxigeenkiisa waxaan kala salaamayaa sportiska qaranka gudoomiyaha na sportiska waxaan jira saddex naag gobol waxaa looga baahanyahay wasaaradda ciyaaraha gaar ahaan waxaan u baahanaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in loo dhiso garoonka ciyaarahadhamaan gudoomiyaha iyo gudoomiyaha waxaan ugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan waan salaamaynaa haddaan nahay garabka sportiska siti aan aan u salaamnaa waan soo dhaweynaynaa laakiin gudoomiyaha waxaan rabnaa inaan kala hadalo arrimo sportiska ah garoonka oo kale sida wasaaradda sportiska oo somalilan waxaan ugu gudbaynaa inay si fiican noo shaqeeyaan garoonka ay noo dhisaan howlo badan ay noo qabtaan saabta iyo sadexda la socota aad baan u salaamaynaa waana markii u horreysay bara saabkii ugu horreeyay oo gobolka naga soo gaaray haddaan nahay degmada dabala xagare waanu ka mahadcelinaynaa bulshadu sida ay u soo dhaweysay iyo sidaa looga hadlayna aad baan uga mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya magacii hay tuulaha waanu ka mahadcelinaynaa waanu soo dhaweynaynaa soo dhaweyntu inta way ka badan lahaydee waxaa xilligoo abaara iyo xilligoo xilli kuloo dadkii xoolaha ay jiraan ayaa waxaanu jecel lahay inaad magaalada nala aragtaan iyo hareeraheeda si ay noola ogaadaan magaalada intay le-eg tahay iyo umadda joogta waanu u mahadcelinaynaa iyo gudoomiyaha shirar gaar oonu yeelan laakiin aan doonaa oo kadibna waxaa gudoomiyuhu cagta soo dhigay goobihii ciidanka qaranku ay ka wadeen howlgalka la dagaalanka xaalufinta deegaanka waxaana gudoomiyuhu indhaha soo saaray hogihii dhuxusha laga shiidayay qalabkii kooxaha qowleysatada ah ay ciidanka qaranku gacanta kaga dhigeen islamarkaasna ay halkaas lagu baabiiyey isagoo gudoomiyuhuna ciidanka qaranka ku bogaadiyey guusha ballaadhan ee ay ka soo hoyeen muddadii ay howlgalkaasi ku guda jireen waxaa isaguna halkaas ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka xuseen cismaan talaahi Thank you.
waxay iguna daawadayaan halkaasii ka hadlay taliyaha ciidanka booliska iyo militeriga iyo taliyaha howlgalkaasi fulinayay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyihii gobolka oo noo idmaday hawshan aanu ku jirno howlgalkan xusha oo maanta nagu soo booqday goobtii shaqada. Shaqadaas oo aanu ka soo bilownay Siraadley, Durdur, Ragcadeeye, Goof, Boodacad, Darar Weyne, ilaa hadda ay marayso Aasas, ilaa hadda marayso Damalaxagare, oo aanu hadda taagannahay goobtii dhuxusha ugu ay aadka xoogga ay ku lahayd oo ah Qodqod iyo Qeyraan, iyadoo ay meelo ka badan inay naga horeeyaan. Waxaan ku mahadcelinayaa guddoomiyaha mar labaad isagoo goobtii noogu yimi, iyadoo hogihii gubanayaan oo ciidanka ka shaqaynayo oo hogihii xidhan yihiin ay ka cararayaan gacan ku dhiglayaashii waxaan gubay. Waxaan aad iyo aad maxaad ugu celinayaa mas-uuliyiinta faraha badan oo noo timi. Waxaanuna aad iyo aad aanu fariin sii gaarsiinaynaa inaanan marnaba ka harayn, meel kasta ay joogaan aan ugu tegayno, aanan kana daalayn. Halka idinka sheegaynaa inaanu maxaabiis badan ku qabannay oo loo gudbiyey jeelasha, maxaabiistaas oo fara badan oo dhowr iyo labaatana oo aanu qabannay, inaanu halkaa ku arkaysaan aga fara badan oo ay ka carareen gacan ku dhiglayaashaas dhuxusha ku weyn. Intaas oo goobood aanu soo marayna waxaanu ku soo maraynay waxa oo miidhan waxaanu gubnay hogo aad u fara badan. Marka la yiraahdo hogo la yiraahdo intaas oo kun oo kiis weeye hog waxaa la yiraahdaa taa daawan doontaan oo waxaa ku dadan mid walba ilaa 500 oo kiis. Intaanu kun hogood waa ka badan yihiin intaanu gubnay, haddana waa sii gubi doonaa, howlgalkana waa wadi doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad mas-uuliyiintaas nagu soo booqatay goobta. Thank you.
وحيلو آدي آدي دون دونيني وباهي وينو قبني برا ساب برا ساب كفاقين أما تلياشي إذا مضى ومر والبا دروني تحتاقين ورومينا نركيش سوسامة آدي آدي دون قم هل إلينا برا سابكا سيدو ولاكسن ومر والبا دونيو إنه طلابه طلابه بلس عضو كولا كستا يدقم كستا إيا حالة داي مرسو ويلوغن هاي وحاكا ترى سوالا شهنن يهير يدين لدقال لكي دحوشا كترى ويلو تقني رسا أبكو حيان كيوت وحاين رسو عضي سدوها أوربالي تريرميغا سيفيا عمبا إنو عارتا سلسو قادمي إن تدقوين لوغا قلو تر وينا دحوشا تدقوين لوغا قلو تر وينا دحوشا إما كان عيداً كا فحنو قعو صلى الله هذه عيداً كا ملتريكا وزيركا روحا هي قرشانتكا كانكا عيداً بذل ملتريكا إنا باشن تهي آفو ديقاك يفو ورحاي وما لنو بنا نقوند بنا نقوند كاها ديان وحلاقي قبل كورنا نقوان واشي غيتري وحنو قعو صلى الله عيداً كا إما كا قصو غي جيداً تاني انتينو برنامج كانو كلاكو كل مدونو ومحمود محمد حسن صراف ويدن كل دافيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.